Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo markii ugu horeysay qiray in Bakistaan ay ka adkaatay kadib markii Bakistaan ay Mareykanka ka dhaadhicisay in uu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe, iyo Netanyahu oo sheegay in aanu dooneynin in dagaalka Iiraan lagu wado aanu istaagin. Dowladda Faransiiska oo mid ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka ee soo rida droniska Iiraan u daabuleysa marin-biyoodka Hormuz si ay uga qayb gasho duulaanka lagu furayo marinkaasi. Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay samaysay warshad soo saaraysa diyaaradaha droniska FPV-ga loo yaqaano si ay ula dagaalamaan diyaaradaha droniska ee ururka Xisbullah. Xogihii u dambeeyay ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, like inoo saar si markaasi meel dheer uu u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibadeenna oo subscribe dhaho. Aad iyaad u mahadsan tahay. U diyaar garooba wararkan oo faahfaahsan. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad ee May ee sanadda 2026. Haddii aanu ku bilowno, Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa markii ugu horeysay waxa uu warbaahinta hortooda ka qiray in looga adkaaday dagaalka iyo wax ka dhaadhicinta Mareykanka ay dowladaha ugu jiraan safka. Waxaana uu Netanyahu qiray in dowladda Bakistaan ay xaggaasi kaga awood roonaatay. Bakistaan ayuu ku sheegay dhinaca kale in ay tahay dowlad adeegsata quwadda social media si gebi ahaanba ay u suurad xumeeyaan Israa'iil. Waxa uuna tusaale u soo qaatay hoggaanka Bakistaan sarkaalka ugu sarreeya ee lagu magacaabo Azim Munir, kaas oo uu sheegay in uu galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba uu la leeyahay madaxda Mareykanka, khaasatan Donald Trump. Netanyahu waxa uu sheegay in ninkaasi uu ku guuleystay in Trump uu ka dhaadhiciyo in dagaalka si qabow loo soo afjaro. Waa weerarkii ay Mareykanku iyo Israa'iil ku qaadeen dhanka Iiraan. Ninkan ayaa sheegay Netanyahu in uu yahay nin awood badan. Bakistaanna waxa ay noqotay dowlad Israa'iil kaga adkaata xagga wax ka dhaadhicinta. Wuxuuna ku eedeeyay Bakistaan inay adeegsanayso ereyo ka dhan ah Israa'iil. Wuxuuna tusaale u soo qaatay intii uu Azim Munir la kulmayay Donald Trump inuu u sheegay in uu ka Bakistaan ahaan Israa'iil aysan cadow isku ahayn, balse marka loo eego waxa Israa'iil ay ku sameynayso shacabka Falastiin iyo waxa dagaalo ah ay ka hurinayso gobolka Bariga Dhexe ee dad badan ku dhimanayaan, in ay yihiin wax laga wanaagsan yahay oo Israa'iil ay u baahan tahay in wadada nabadda lagu hago. Qodobadaas ayuu u adeegsaday isaga oo ku beer la xawsanaya si uu u helo kalsoonida madaxweyne Donald Trump, ayuu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu mar uu warbaahinta u soo bandhigayay sida Bakistaan ay ololaha gudaha Mareykanka uga adkaatay dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu sheegay inay adeegsadaan bots, kuwaas oo ay malaayiin Bakistaaniyiin ah social media ku baahiyaan awoodda uu generaalkan leeyahay iyo sida uu markaasi xiriirka wanaagsan ula leeyahay Mareykanka. Bakistaan ayaana noqotay dowlad dhexdhexaadisa Iiraan iyo Mareykanka. Trumpna marar badan ayuu dunida horteeda ku ammaanay Azim Munir, ninka markaasi hogaaminaya ciidanka Bakistaan, iyo Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Shehbaz Sharif, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin rag geesiyaal ah oo saaxiibadiisa ah. Wuxuuna sidoo kale noqday mid uu u qoor dhiibto maadaama uu Trump doonayo waddo xal loogu gaaro dagaalka dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqotee, awooddaas Bakistaan ay yeelatay waxaa mar qura qiray in ay Bakistaan noqotay dowlad ka adkaatay Israa'iil. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waana markii ugu horeysay ee Netanyahu uu warbaahinta hortooda ka qirta, ayaa la yidhi dowlad muslim ah in ay ka adkaatay. Dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo waxa Bariga Dhexe ka soconaya waxa uu ahaa Netanyahu mid doonaya in ay sii socdaan qalaasaha. Waana sababta keentay hadda, maadaama dagaalka uu istaagay, Mareykanka iyo Iiraan waan ay ka dhex dhigtay Bakistaan, mid uu ku qiranayo in looga adkaaday xagga wax ka dhaadhicinta Mareykanka.
Netanyahu sababta uu u doonayo in dagaalka gobolka bariga dhexe uu sii socdo asaga oo aan rabin kaliya in dagaalka uu ku ekaado Iran oo uu rabay dowladaha khaliijka in wada burburaan awoodooda dhaqaale. Waxa uu hadafkiisu ka leeyahay ayaa ah sida la sheegay in gobolka bariga dhexe dib markaasi loo qaabeeyo Israa'iilna ay noqoto dowlad ka mid ah dowladaha maamula gobolkani. Haddaba arrintii waa la isla fahmay oo waxaa hadda noqotay mid markaa ay burburto waxaana burburiyey ayaa la yidhi in ay Israa'iil awoodda bariga dhexe noqoto dowladda Bakistan maadaama ay soo afmeertay dagaalkii Iran iyo markaasi Mareykanka. Dhinaca kale madaxii hore ee sirdoonka ee dalka Sacuudiga Faisal al-Turki ayaa isaguna qiray maruu ka hadlayay sida ay Israa'iil u doonaysay in dalalka khaliijka iyo Iran dagaal ay ka dhex horiso oo ay wada burburaan dhaqaalahooda ilmo badanna ay ka dhintaan. Waxa uu sheegay in ay Israa'iil ku socotay waddo ay ku noqonayso awoodda bariga dhexe balse dowladda kaliya ee ka hor istaagtay ay tahay Iran. Haddana Bakistan ayuu qiray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inay kaga adkaatay dhanka Mareykanka. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Faransiiska ayaa hadda waxa ay marin biyoodka Hormuz u daabulaysaa diyaaradaheeda ay ugu magac dartay Tigriska ama Shabeellada, kuwaas oo la ogaaday inay si ba'an ula dagaalamaan oo ay u soo ridaan diyaaradaha droniska ee markaasi Iran ay ku dagaal gasho. Intii uu socday dagaalkii 40 beri ee lagu qaaday Iran, waxa ay Faransiisku u direen diyaaradahan oo tiro badan oo qumaati u kaca dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay soo riditaankooda ay soo ridaan diyaaradahan droniska ee isqarxinaya in ay noqotay 100% maadaama waxtarka diyaaradahan uu Faransiiska hadda ogaaday si weyn loogu arkay bandhigii dagaalka laguna tijaabiyey. Waxa uu hadda u soo rari doonaa dhanka iyo marin biyoodka Hormuz isaga oo la sheegayo in weliba si hoose uu maraakiibtiisa iyo diyaaradahan oo tiro badan ay markaasi tegi doonaan bariga dhexe. Ujeedku waxa uu yahay in laga qayb galo howlgal ballaaran oo uu Trump markaa ku dhawaaqay. Trump ayaa aqalka cad ka sheegay in uu la kulmi doono generaalada ugu sarreeya ciidanka Mareykanka, waxayna hayaan buu yidhi qorshe lagu furayo marin biyoodka Hormuz maadaama Trump sixirnaanshiyaha marin biyoodka Hormuz ay ku noqotay caqabadda ugu weyn ee markaasi xilkiisa. Si kastaba ha noqotee Faransiiska ayaa si hoose u daabulaya walow madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu si live warbaahinta uga sheegay in uusan doonayn in maraakiib dagaal uu u diro marin biyoodka Hormuz si markaasi ay u furaan oo ay uga qayb galaan howlgalka furitaanka ee Mareykanka uu damacsan yahay. Xaalka waxa uu markaasi yahay in uu hadda isqarinayo balse doorkiisa uu yahay kaliya sidii uu u garab istaagi lahaa Mareykanka, kaasoo hadda damacsan howlgal aad u weyn oo lagu weerarayo gacantana looga soo furfurayo dowladda Iran. Si kastaba ha noqotee diyaaradahan oo aad u tiro badan ayaa hadda isku diyaarinaya loona hagaajinaya qaabkii ay markaasi u difaaci lahaayeen haddii lacala ay dhacdo in ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iran ay adeegsadaan diyaarado drones kuwaasoo ay ku weerarayaan maraakiibta ganacsi iyo kuwa dagaal ee galbinaya marka la marinayo marin biyoodka Hormuz. Marka Faransiisku dhinacna warbaahinta waxa uu ka leeyahay ma doonayno in aanu markaasi Iran quwad ku wajahno, dhinacna waa kan si hoose ayuu diyaaradihiisa helikabtarka ee qumaatiga u kaca ee soo rida diyaaradaha droniska uu ugu daabulaya dhanka iyo bariga dhexe. Sidoo kale Mareykanku waxa uu ku soo wajahan bariga dhexe kujiska qaada madaxyada nukliyeerka oo la oran karo waa digniin culus oo loo diray dowladda Iran. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, Israa'iil waxay sameynaysaa warshad soo saarta kumanaan xabbo oo diyaaradaha FPV-ga. Kuwan ayaana noqdeen caqabadda ugu weyn ee markaasi Israa'iil waqti xaadirkan haysata. Israa'iil haddaba iyada oo haysata diyaaradaha dagaalka adduunka ugu awoodda badan ee Mareykanka uu farsameeyey ee F-35 iyo kuwa kaleba, waxay haddana aragtay in diyaaradahaasi aanay ahayn kuwa saxda ah ee goobaha dagaalka wax ka bedeli kara. Xisbullah ayaa si adag u adeegsatay diyaaradaha FPV-ga kuwaasoo ay ku qixisay shacabkii waqooyiga dhulka Falastiin ee la heysto deganaa ee xuduudka la lahaa Lubnaan. Waxaa kaloo ay sidoo kale barakac iyo argagax dhimasho iyo dhaawac ay diyaaradahan ku rideen
ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaya gantaalo iyo weeraro marka laga tago Xisbullah. Diyaaraddan ayaa u noqotay mid wax waliba uga kaafisa, waxaana hadda la sheegay Israa'iil xal kale oo ay hayso oo ay diyaaradahan uga hortagi karto inaysan jirin, waxayna sameeyeen warshad weyn kaasoo ay ka shaqeynayaan ilaa 200 oo askari oo ka soo jeeda qolada la dhaho Hareediga ee Israa'iil markaasi ka mid ah. Waxaana la sheegay 200 ee askari in loo tababari doono diyaaradahan, iyaguna ay ku weerari doonaan ururka Xisbullah. Marka qaniyo ayaa kaa fujisa haddii ay diyaaradaha Xisbullah ee droniska ee qarxinaya taangiyadooda qaaliga ah, nidaam difaaciyaddooda askartooda raacdeysanaya, noloshiina dadka u diiday. Waxay rabaan inay isla diyaaradahaasi samaystaan si ay markaasi iyaguna ugu ugaarsadaan ururka Xisbullah, ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday gudaha Israa'iil. Wargeyska Haaretz ayaana tabinaya warshadani inay qaadanayso muddo, soo saarista diyaaradahana ay waqti markaa gelin doonto Israa'iil. Hadafku waxa uu yahay qorshe fog oo ay Israa'iil ka leedahay inay isaga difaacdo diyaaradaha FPV-ga ayada oo markaa adeegsanaysa si ay ugu ugaarsato goobaha laga soo dirayo diyaaradahani ee ururka Xisbullah ee gudaha dalka Lubnaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoo leeg saarena ka tagin, haddii aad nagu cusub tahayna channelkeena subscribe dhaho mahadsanid.